puntlan ayaa ku eedeysay dowlada federaalka ah in aibooba iyo musuq maasuq ku sameysay adeega xajka wasaarada cadaalada iyo arimaha diinta ee maamulka puntland ayaa ku eedeysay dowlada federaalka ee soomaaliya in aybooba eex iyo musuq maasuq ku samaysay hab qeybsiga maamulka iyo adeega xajka soomaaliyeed wasaaradda cadaalada puntland waxa ay sheegtay in puntland la siiyey sideed boqol iyo konton xujay oo qeyb ka ah kow iyo toban kun iyo shan boqol oo xujay ah oo guud ahaan soomaaliya la siiyey sanadkan puntland waxa ay ku eedeysay wasaaradda diinta iyo awqaafta in ay magacowday wax ay ugu yeertay koox muqallasiin ah oo xigto dhowlo ah mas-uuliyiinta wasaaradda kuwaas oo ay sheegtay in ay lacago aru ka aruursadeen xujayda soomaaliyeed sanad kasta puntland ayaa walac ka muujisa habqeybsiga xujayda soomaaliyeed waxay ku doodaa in aysan helin saamigii ay xaqa u lahayd inkasto puntland aysan hor istaagin xujayda ka dhoofaysa deegaanadeeda